أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولكن محمد محمد هلا عرك وحق ضويا ما صدي ليفون ما صدي ليفون وما صدي اللبات جواب علينا كان مد السلسلة دول ونفري ولكن كي لعاوي وحبايا نور إذن كدال إن ما صدي لحيزا دول بكبو كرتانا دقي سابون ما صدي ليفون ما صدي لتنجري نقا تدو ما هين دويد معرنو waatan ka dhowrsaday hayeeshee mid cisoon aqli loo dhameynba jamashadu dhaliil marewad ku kaga dhawaajo dhungo iisa weeyo dhambaal uu diraabaan dib soo dhacayn inay baldhegaysa faallada aan idin dhacsiiye aqli dhoofka ereyada dhanka aan ka keenuu dhaawaca ka qabayo bal inuu dhasiisay dharaarihii horootagay kama daba dhawaaqo dhibbaa meel ka haysto boogkiisu dhayd mare baahida ninkee deer subakii ku dhaartow dhaka waa middeedii haddaantaa halkaa dhigay been baa ku dheeshay muu dhaafi karayaa sugaan dhibkeedii ruuxa laga dhisaayee ku dhawaaq la leeyahay isagaa dhitaystee yiiraa dharaaciyi hadduu xaaluf dhigi jiray qof dhab weyna geli jiray cabdi yuusuf uga dhareg ari dhirin dhirdaaqiyo ninka ciirta soo dhimay wax dhibaaye baa jira waa saboynta kuu dhigan kuu dhaafay adigee bal dhexkiri waxaa maqan dhacda laysu sheegiyo dhaale werin ha gaartee jamashada haddaan dhiro ninka dhimirka laga galay iyo dhuuni raacaha iyo ruux ka dhacay nolol iyo ay dharaarciyi afartuba ma dheefaan dhacan adagna laga saara dhiidhida qarsoon iyo beeraha dhayaaduba dhabbad aasan weeye yaa geera dheedmiyey dheemankii ninkee gaday dhadarroo ma noqotaa wadka laga dhulsugayo dhimashadu ma beenba waa kuma dhurwaagaa dharaari dharaartii ilmaha cuna ninkii dhowl u sahan tegay hadduu dhiiqo kaga tegay dhaleecee ka qaado adaan xididka dhowrine dhoohana kaslaa uu bal maxaa ku soo dhibay markasaa dad beesaani ka dhowl rabaan ahay dhexal suga miyaa tahay ulle aragti dhiifoon ama loo dhagdhigi karo qalbigaaga lama dhigin hanka dhacasa yeelkii adoo dhaban hays wada hareediga ma dheefsaday dhaadhacdaayo dhabba xayada kaga tegay afartaa sidii dhagax ma dhugsiiya hadal weyn suugaanta dhaydaa rabbaa iigu shubay dhiil sida dhuub cadoo kale saca badan ma dhigan jirin waa iga dhacday garo dharkay tuurataa iyo dhimirkii ma haysay u ahay daliil tireed adna saysan kuu dhicin dhiifka amnidaada iyo dhawaaqaaga laga geray dhiigtaarka qodaxdii nin dharkaba ka tolan jiray noloshii ka dhacay oo dhakadiisu maran tahay walee dhool ma geeye hanka dhaawacaa celi dhididkiiyo qurmoonkuna ha ka muuqda dheega dhakhtaraadis baa tayra dhaaf dhameejada midda kalasa dhiigow dhicis baad ahayd oo dhabtaa lagugu haayay goormaad dhamays iyo nin wax dhiciya noqoto dhambaalada lagu dhigaa dhalaan aan dhaqaaq baran geela sooma dhiciya adigoon isdheedhayn hoos u soo rogdhaayaha ninka adig ku dhali kara ha isku dhirinin weliga waa dhacdada adduunkee lax dhukani abaar moog dhaxal baanu haystaa haddaantaa halkaa dhigo hal cadhale ma tarantaha dhoolodaygii dhalay iyo dhukuriya adeerkeed ushayaa la dhacay oo ka dhex saaray kaymaha dhammihii addoommuhu dhawaaqiisa sugayeen dhowrsane walaalkii kayla caawey dheerow dhidirkiiyo waraabaha soo dheelmanayaa soddonka dhibaaye dagaal dhiiran qaado dhuungoo balaayada anna dhicinta kulalihii suugaanteenna dihaniyo dhaqankeenna doorka ma tahay mid daneeyo durbaanka u tuma haddii ay jawaabtaadu tahay haa fadlan taageer hooyo murtida iyo madadaalada ee murti bile.